gacantu dhiibtay labada dhinac iska fiiriyay waa uu soo baxsaday dabadeedna waa uu sii socdaa kaaga daran ninkii ganacsiga halkan iibinaya ayuu intuu gadaashiisa tago la hadlo telefoon isku booja ayuu sii baxaa bal eeg muuqaalka halkan ii joogo marka intaanu gudaha usii gelin waa la aqoonsan karaa ninkan haddii muuqaalka si fiican aad zoom soo dhahadeed shakligiisa iyo shaksiyadiisa waa la aqoonsan karaa waana la soo qaban karaa adigaa ka qayb qaadan karo aniga kuusoo bandhigi karo ninka dhallinyarada ee hantidiisa la dhacayna waa uu heli karaa dib haddaa iskaashanna dhammaanteen muuqaalka qabo marka saaxiibadaada kale la sii wadaag sheergarey ha dhibsanin adiga kugu dhici kartaa in lagu hadlaana doonaysaa wiilkan dhallinyarada ayaa rabaa marka sheekadeeda inaan ku koobo halkan waa dukaan ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya maxaa dhacaya marka si fiican u fiiri wiil dhallinyaro ayaa soo galay laba ilmood ayaa halkan joogo waa uu isboojeena ninkii dukaanka gadaayay wuxuu ku mashquulsan yahay meel dhinacaas kale oo saliid ama gaas mi waxa laga shubaayo oo kale ku mashquulsan yahay ninkan qasnadii dhan ee lacagta iyo telefoonka ku jiray ayuu gacanta u dhiiban doonaa kaaga daran labada ilmood kama cabsan doonaan isagu kama cabsan doono kama xishoon doono xitaa ma isdhihi kara ilmaha waqeelin karaan waa lagu sheegi karaa cabsi dhan kuma jirto dadka qaar marka sidaan sameynayo miirkooda iyo maskaxdoodaba ma joogaan qaarkood way cabsan yihiin taas ayaana marka sabab ka dhigayso inuu ku dhiirado uu waxaan sameeyo hakana hadda geesoo iska fiiriyay gacantoo dhiibtay waa uu la baxay wiilka dhallinyarada ee muuqaalkan ila wadaagay wuxuu doonayaa in ninkan aan u soo qabanno taleefankii shaqada oo ay lacag ka buuxdo taleefoon qaali ahaa ayuu la baxay gacantuu dhiibtay waa uu la baxay magaalada muqdisho haddii aad joogtid goobtaada ganacsiga sidaan oo kalena aad haysatid waa inaad taxadirtaa waa inaad fiirisaa waa inaad dib ugu laabataa mar kasto kaameradaada waa inaad mar kasta qofka dhallinyarada rag iyo dumar hadda waxba laisma dhaamo nin tuugaa noqon kara naag tuugaa noqon karta dhallinyaraa tuug noqon kara qof weyn qof da labadaba hadda waad filan kartaa markaad joogta muqdisho bacriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta marwa fertility center muqdisho taleeh wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo haddii ganacsi aad haysatid oo qof kuu soo galo feejignaan il saddexaad la soo bax oo aysan dadka arki karin haddii kale markii falka uu dhacay kadib kaamirada aad ka daba tagtid xitaa ugu yaraan haddii qofkaas la helo la qabto sida wanaagsan ee wax lagaaga qaato uma heli doontid sababtoo ah waa tuugo maalintaas qotulyoomkooda ayay kusii baxsan doonaan sheekooyinka noocaana magaalada muqdisho way kusoo bateen taasina waxay muujinaysaa in laamaha amniga ay ka jiifaan ma aaminaysaa ragga sidaan sameynaya qaarkood xaafadaha ay degan yihiin waa laga yaqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel aa lagu dhahaa haddana lama qabto halkaan aan soo dhigi doonaa dhallinyarada qaar ee ganacsatada ee ganacsiga haysto dhibaatada noocaan oo kale waa la qaybsan doonaa muuqaalkooda waa baahin doonaa adigana waxaan kaa codsanaynaa ninkan wejigiisa waa la garan karaa haddaa wada iskaashanno dhammaanteen waa la soo qaban doonaa muuqaalka qabo la wadaag saaxiibadaada kale war farxad leh isbitaalka takhasusiga ah muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyay fursad dahabi ah laga bilaabay 15-ka oktoobar ilaa sanadka cusub waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta sidoo kale waxaa jirta qiimanimi 300% adeegyada sheebaarka raajooyinka qallimada dhalmada hooyada ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo ka faa'iidaysi